هيا لا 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 dhaqaashiyo marbay ka yihiin dereegu xaaraane waxaan uga leeyahay waa fariin ku socota guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali shirmaarke mudanayaal waxaad tihiin labadii shaqsiya ee ugu sarreeyey dalka soomaaliya marka laga eego xagga maamulka waxa weeyaan waxaan ogsoonahay in Kenya ay nagu hayso boob baba aan inaba gabasho lahayn ee iska caad waxaan ogsoonahay inay horay ay xagga badda inoo ku qabsatay aynu arintaas ka dhidhinay waxay u soo wareejisay boobkeedi xagga badda ay warina ka haysay xagga beriga oo aad la wada socotaan oo gobolka gedo ay imika ay boobayso waxaan idinka codsanayaa inaad fulisaaniin go'aankii baarlamaanka maatabi soo saaray ay ka doodeen ee ahaa in dowladda Kenya loo jaro xiriirka loo jaro shaqaalaha Soomaalida ee Kenya ka joogana aad si degdeg ah u yartaanin ma doonayo in aan